kulanka bilaha ah ee gobolka Maroodijeex ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiinta degmooyinka uu ka kooban yahay ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ka hadlay kulankan ayaa ka warramay arrimihii kulankan lagu gurfeeyay, waxaana uu sheegay inay kaga wada hadleen qodobo ay kamid yihiin ilaalinta nabadgelyada, la dagaalanka mukhaadaraadka, ilaalinta deegaanka, adeegyada bulshada, wax soo saarka beeraha, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Waxa kale oo gudoomiyuhu sheegay intii kulankan socday gudoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex inay soo gudbiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6 bilood ahayd ee la soo dhaafay iyo waxyaabaha kale ee u qorshaysan. Dhinaca kalena gudoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex ee kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay, waxaana hadaladoodii kamid ahaa shirkaas muhiimad weyn buu runtii noo lahaa. waa tii doorasho dhacday muxuu ahaayay gudoomiyaasha qaar isbedeleen. marka shirkaas waa shir caadi ah oo si joogta runtii socday oo runtii maamulka gobolka ku xoojinayo wada shaqeynta iyo isku xidhnaanta runtii laamaha runtii dawladda si looga wada socdo dhinacyada amniga oo bixin joogta loo kala helo muddada bishaana wixii qabsoomay iyo wixii caqabada jira runtii loo kala qaato loo xoojiyo nidaamka maamul wanaagga runtii ayuunba runtii muhiimadiisu tahay. shirkaas waqti dheer buu bilaabmay, muddo dheerna waan ku jiray isla maanta si wanaagsan oo farxad leh oo waxqabad leh oo isfahan leh ayuu inoogu soo dhamaaday. wixii laga hadlayna waa horumarkii iyo ilaalintii deegaanka iyo mukhaadaraadka in lagu bato ilaalintiisii iyo nabadgelyada guud iyo dhammaan arrimihii bulshadu badii laga hadlayay meel wanaagsan bay noo marayaan. insha Allah rajo wanaagsanna waanu leenahay, wax naga xumina ma jiraan. in degmooyinkii iyo xogtii information la helo, marka xog la helo muxuu ahaayay tala la helaa. marka waxaan leeyahay kulay gudoomiyaasha aniga gudoomiyaha salax waan ku cusubnahay, nima kala waa siin iyo dadka waqti badan bay soo joogeen in muxuu ahaayay nooca ka sii horumarka aan ka sii lan qaadno oo inuu muxuu ahaayay dhiirigelino haday tahay amniga oo tukoobaada inuu muxuu ahaayay ku duulana waa amniga iyo wixii degmooyinkeena haday tahay wax soo saarkii, haday tahay nidaamka cashuuraha muxuu ahaayay si aan u wada shaqeyn lahayn biidillah. taana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa barasaabka oo runtii gacan mug leh neegayay si fiican iyo xogayaha oo intii shirku socday muxuu ahaayay information fiican oo xog fiican aanu kala helnay. waxa shirkii caadiga ahaa ee bilaha ee degmooyinka gobolka Maroodijeex wuxuu daaran yahay soo gudbinta waxqabadka 6 bilood ee hore sanadkii dhamaaday iyo soo gudbinta qorshaha 6 biloodka cusub. in degmooyinku ay soo gudbiyaan wixii uu qabsoomay 6 bilood hore iyo waxa uu qorshaysan 6 bilood dambe. soo gudbinta xisaab xidhka 6 bilood ee tagay. waxa kale oo inuu ognahay in mukhaadaraadka oo aafo iyo dhibaato weyn ku ah dalka oo aad iyo aad u soo batay gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ku yaala sidii looga hortagi lahaa arrinta xaalfinta iyo shidista dhirta oo iyaduna aafo ah oo runtii dhibaato weyn ku haysa deegaanka. iyadana in la iska kaashado oo deegaanka la ilaaliyo. haddaynan deegaanka ilaalinin dhammaan dhaawac baa soo gaaraya bulshadeena oo u badan xoolo dhaqato. deegaanka iyo dhirta oo ah bilicdii dhulka waxaa loo baahan yahay in si wada jira loo wada ilaaliyo oo meel looga soo jeesto.